wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u qoone aqoonsi baan doolina adna habartay ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeere adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda wariyada reer kala maan lama yoo maanta walaal haya hay lagaysta mintaanka wada maskala kaloo war makaroni la sheegay ba ku soo gaaray qasab xilliba ku noqon maalo wiire armaha tooya xooladad weynaa lagu ugu qabtay war xatooya siyaasadeed hadaan la isku qaban waayahan xatooya xooladad weynaa la isku qaban mayne ninka warka ka dhageysta saahiba hooday walba oo qald meeta wal haasusday dumaaleey furka irtay war waalida waa idin ku ogaayay arin si waali haya laha kalgaayil jacburaba igu dhacay xalay aroortiye meelad joogtay mooye adaan la igu ka diray sida ruux qayilay oo hurdada laga madoobeeyay waa tad jiifka iyo qoonsato la igu ka maray waa tad qaruba idiida iyo inaan riyoodaay gurigiina waa tan ku tagay dheelma duhurkeeye sida laba sagaar oo xirkood kor u damoonaysa oo laan yaro fiicla iyo qadi ka eegaysa guriyeena waa tan marmaray bahool dhaxdooday kullay ma arkine waanigii qaali ku imide waanigii barkinta ka adoo jiitay gabigeede anigoo sidii diin u mula furundugleynaya oo goray qoyaan diida iyo faras ka dheereeya anigoo dhabaha si qurqurin galaya beertayda waa tan xusuustaada galay lama filaanka ah waa tan kolka maahsanay roogsadoon faqay barkintii ileen waa sidaa labana maaheen waa tan ka baqay muruqina qoorta ka galay waa tan jaceyl aawadii soo naqdhol imide waa tan dubaha ku barkii saraf lamoodka ah sida ay ku mahmaahayeen qolo agteena inantaad rabotaa dadkii dhalay la goobaay qoyskiina waan jecelihiyo erigaad raacday sidaan ugu qorshuuciyo haddaan walaal yar kuu sheego iska daa qof weyn oo aqliga xaadu kaga taale qarsinkiina kama dayriyeen jabay ayaantiye ruuxaan weli jecel rarin war iyo hoy waxba u dhimane nafsigoona ma dheero jafka ku gambanayaa kabaygayga fiicanon cilka ka higaadsay haddii uu ciyaar kula noqdo ila bukoon weydo ogoobay qofka xiriyo waa tabar yareeda naw warrin la ninkan jacayl ba hayay aanino jeelahay mayba ka gorday markii uu saari sida diidiin umul ah biyo la soo saaro la soo degdegay jeel gaab darna warhedahan aan idin waalay hay'adaha ninkan jacaylkiisu waa qorax jooge ki qurbo joogtaan idin hayaa dhageysta in aad online tahay every time habibi oo aan always anigu maqlo voice kaaga or ama arko muuqaaga nice-ka really waan jecelahay you know habibi in the world oo idil especially somali inaad tahay my love other hand gacaliso message kaagi xalay wuxuu ahaa fantastic calaashan beautiful sweetie waan ka helay inkastoo busy aha oo aan late ku soo wacay waxaan rabay last night inaan picture ku soo diro all in all macaanka ogow weega soo socda waan is arkayna together I don't know waxa jira laakin sometime I feel jaceyl daran because waxa tahay memory-ga qalbigayga in organiski dhigayga waan true hadalkaygu too much waan ku jecelahay war ninkari ma afarantii kuwaysay war madahlaan oo hadii roog sidan hadalayaan sidii lan ku hadalay naftiyeeu waranaan idin walaal hay'ada madaxweynaha hore Hirshabeelle Cali Abdullahi Cosable ayaa Facebook isoo wuxuu ku soo qoray raisul wasaare Rablo wuxuu noqday raisul wasaarihi ugu qaalisanaa Soomaaliya soo mara xafiiskiisa waxaa ka socota hawl aan hubo inuu san war u hayn oo ah inaad laaluush bixiso si lagu gudbiyo waxaana si raayay dacayadiga ma ahan oo si bareeraayay laba masuul oo xafiiskiisa ka tirsan ii weydiisteen $300 si ay balan oo fashiyaal ay ugu sameeyaan waxaana warkaas ku soo xiray sida kaliya aan raisul wasaaraha ku ogeysiin karo isbaarada xafiiskiisa taal waa inaan Facebook ku soo qoro
walwala weynay isbaarada wadooyinka ka yaabareene in ma kale ma xafiisadii bay gaadhay warwarka Cali Cabdullaahi cusub leh inta waalida aad ka qaadateene aan idin sii waalay dhageysta qoraalkiisii hore markuu saarnaa in yar ayaa hadana wuxuu soo qoray waxaan ummada Soomaaliyeed ka raali gelinayaa in maanta Facebookiga la jabsaday war been abuur ahna lagu soo qoray ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waan ku xiranahay cilaaqaad wanaagsan ayaa naga dhaxeeya Facebookiga laga jabsadayna waan soo ciishtay hal ogaado arriyadaha cusub la waxaan u filaa in la soo wacayo layiri albaabku waa ku furan yahay warkaan jooj marka Facebook jabsiga uu sheegaya ma sidaas ayahay war xaaladu haday sidaas tahay waa qalbi jabsi Facebook jabsi maaha kullay baan waxaan rumaysan karin macquulna ila ahayn ciday ku dhacdana aanan arkin in xafiisyada bareer looga yiraaho masuulka aan ku ballamiye lacag keen warwar maaysiine aan idin waalay hay'adaha ugaaskii madaxweyne farmaajo ugaas maxamed wali waa hadlay waxaana yiri dawladdi maxamed siyaad barre kadib soomaaliya dawladdan maxamed abdullahi farmaajo ugu horeysa waxaana sheegay lix sifo dawladeed oo aan wali la arkin inay dawladdan u leedahay koow saddex sano iyo lix bilood ra'iisul wasaare shaqeeya dawladdan laga arkay ku dhawaad afar sano dawlad mushaarki toos u bixisa dawladdan laga arkay maxamed siyaad barre kadib dawlad awood u leh inay wakiilka UN ka ciirido dawladdan laga arkay afar tan iyo burburkii maxabiistii Soomaaliyeed ee qaarkood laga samray dawlad soo celida tan laga arkay soddon sano deynta caalamku nagu lahaa dawlad laga xafiyay ama loo ballan qaaday tan laga arkay lix ciidanka Soomaaliya maxamed siyaad barre kadib dawlad dhisay tan laga arkay horti ugaaskii ugaaskii farmaajiino ee nin sheegi laakiin wali bahir maamayeen soddon sano kadib dawladdi taalooyinkii maxamed siyaad barre hanagta tan aan gooraytiin oo saara burugaas maxamed wali xilligii dawladdi sheekh shariif al-shabaab buu ahaa xilligii xasan sheekhna mucaarad buu ahaa maanta inuu muxaafid noqdo lagu la yaabi maayo sababtaa soomaalidu waxay ku mahmahdaa adduunya fil garab aakhira fil camal arriyadaha ugaaska xaad u la yaabaysin ma idinkaan maqal gurbaan amba garabka kuugu jira ama gacalka kuu hayo war ugaas maxamed wali waa runtiis sababtoo ah dawladdu ugaas u yahay tii maxamed siyaad barre kadib tana ugu horeysa war cali xaajinin liiraa wuxuu yiri ugaasyada banaadir hirshabeelle iyo galmudug oo mucaaradka iyo dowladiidka caadada u noqotay ugaas maxamed wali waxaa ka barteen hana ku daysadeen warna miya umay laaray meel hoobada madalinkiin ku weela madaka haw musku ma gonaa oo laare malaagiyo koonfur galbeed may baa kala dardaaramay sidii ugaas maxamed wali ahaan inoo ili farta dadku geliyaan arriyadaha soomaaliyeed horta qaran iyo qabyaaladu la may kala yihiin meelna ma wada galaan ninka rabaa inuu isu keenana asagaa kullu go'aaya horana waa tii loo yiri ummadii hay qabiilkii oo qaranimadu waa laba aan isqaadi karin oo weligood isqabahay anna waxaan ku sii daraa oo qabyaaladeedin qaribte quraan miya idin qaba qabyaaladeedin qaribte quraan miya idin qaba warwaalidu waa badan tahay la yaabinine aan idin waalay hay'adaha inta haddana waasho hadhow xirxirowyo ku dilin warlan irikii goor iyo hoosmikii jiida walaalay hooba nawaal hor dhang hirirowgaana may ku gali arriyadaha xirig cawo ninka xiraa furaa la yiri aro hore waxaa loo yiri niman ku furi doona asku rarin waxaa kala hore loo yiri bilsad wuxuu ciday ka bixida cidna kuma geydo arriyadaha waxaa kala hore loo yiri bootin libaax le kuftin sagaaraale wali kale hore la ngaray dooli boodboodgay mukulaal helnaag sheeyu war silsiladii deelay aboon mustafa sheekh cilmi gabaygiisi waxaa ka mid ahaa maroodu uma daawado dusha waxaa ka saaran midka kale dushiisay deymadiisu aragta waxaa kale hore loo yiri waxaad ceebta u taqaan qof bay amalkiisa tahay may kale hor dhaan leeray ha il tufki darow maaragaasa walaalna maxaan idin waalaa adinkii aan waalaye warka iga dhageysta xildhibaan hore cabdibarre jibriil wuxuu yiri madaxweyne farmaajo berigii qalbidaagax u dhiibay ayaan weydiiyey maxaad ku bedelatay wuxuuna igu jawaabuu yiri madaxweynuhu maamul goboleedyada inay xiriirka u jaraan gacanna nagu siiyaan oo nala burburiyaan shabaabna nagu huba inaan ku bedelanay warnimay war ma haysiine allah u naxariistay aboon cabdulla raagaba hadda kahor waxau yiri waagii aan maasada casriga kugu casuumaayey caqlaan kugu tuhmaayeye kartiye cis iyo dhowrtoone ceermaatay iyo diiladan kugu cirweynaaye caleemihii aan ku lulay anoo ka cudur daaraaya allah iga cafiyo maalmahan ku cimaamaday arriyada
هذا الله نحرسته مركله عبد الله راجوا كيلة هاي استغفر الله أذان كقال الدولة دي أفوين ور الله نحرسته برجاب شرب على بوا كيجري تقي دونا دعانا وقدر أوان الدلتيني أراد ور مهيسينة ما أنت مال أنت علنك أنا تام أقديمية ور ما واحد شيء اسمه مال أنت عن قوني أتن شموريد سمال لناي ور مهيسينة ما أنت تيجي تيجي ملحوين عكجر علنك إثيوبيا وكتاعي وحون يجري إثيوبيا ما أنت سيدي ور ماها وصاحب يا ولال قال نو اهوير اسبدل كده انا ولا فايده وير ورمانتا وا مالنتي اوغو هريسو علن سومااليد امدو اركتي مدحوينه مصطفى عكشر معلنكي سومااليو ميشا كواي ورنميه وما يلاري اولاد اوشون نكادن هوبن نكاد وان ايرشون نكادن هوبن نكاد وان ابتشون نكادن الليري ها عكشر علنكي اسفلا يا ملك تيدي مين هايستان ورياده مصطفى عكشر وني سومااليه حريته ودي دي علنكه سومااليه امان سي أريد أن أن كونس وريرن على الله دان سوماني دولا وريق عدي هيسو جيت كستا سورين إن يسكا نافتين واتي هورا لوير قولا با عالنك دو عينو أنغا كنوا عيركو كلا أن عادنا لين عاشا غايه إذا والود انت عالنك الذي إذا والود انت عبد الله واد قفته معالنك السومال لين التوحيدك كو قرن يهيبات على الله قدرت قولنا أما توحيد كقرا مسك دافع بللقى بللقى لا يوداييي وراد دكارو عاركي لما الدكانو اسكسو هرشيدة وعلا بللقى اللقو قضو لما كيلا عنا يقوك لغرتين ابن عباس ابن عمر سيدي انما حلال كدقى يا لابتا اسلامي والواس سيدي كي قاعدة انتو صوب بللقى استي حقا تبكي قرا سفر سلامة قولنا وانيقى نفتركي قوحان مغلق لما قيل صوداع وقا سوعانا ان كم مالو كدر قونت يقد عدو سيحده وحوير اله نبد نون نادي انتو كو اركا ورانين ماي باسو سده لانا بابور اسلام ادنتي حد اي رنجيو كو بدلي يا ماي خورده قرد آسانا هي سلامات من كل افات يا الككنا وكو قبسو كو قدم اي سيدو عادي حد دو سومالي دو وحان كولا تالينا يا من العاق هستو حلبان ربي درول كيسو مركي ترتمان درول كعودك هسي هدي عدالات ربان ورنوين مدح حق ويدي مدي هوريه مدى حتى شغلين اي سميده يتاهي ما قاني وحينا دهين لالوش رقان ديبي كرين ليل كيفيتك محاي جاقادة اقول له لما العاق ما يستاني ورشعب كنا واقبين وحينا دهين هل ياي ايه صاح ولان قرن حناني كوي اللوحو الساري دنقود وما حنجارتاني حوقا اللو عن توبشي حكتي وحق لنا اياني حشين كي يومك بيحسدان بارسو حريق ليدا ايوم بي حفلات بينه حوف النوقة باني افرتي سرابك وحجي حاشد كو تليه سياسة حرحرين يدو حرارته نبي صوماليين ان لالوش لقو كان انا خير لقى السوق ايني وحانده لهاي هو لالوش يادان لقو يادا يان لوركو دالو سنين لالوش يادان لقو يادا موان لوركو دالو سنين هيه وريلا دورشو خفي عدا لقارو صوماليا لالوش كبه ميزة حدود صوماليا يكين يأي دمال صوروب مردو روحا لقى بغيا ان هالكا حبادو كفن انتو اتكين يوحا نوشيغينا دلب يحدا دلب فاروق اللقو مقراعو sidaa sheegdi war hunto aanan kaanya may baan sheegay lan gurmiraay ee degan shiid gamo bilaaw waxaan galo keenay u sheegayna Soomaalidu wax kaliya u dhaga fudud ah inay tahay gala dagaalka arriyada aniguna keenya waxaan u sheegi lahayd Soomaalidu wax kaliya ay ku midoobaysa inay tahay gala dagaalka iska dhacsha Abdullahi yahay ku garwada arriyada maxaad ugu sheegaysiin kor u boodo koofaad inay ka dhacdaa bal rabaay wartalka xaalad dagaal buu galay madaxweyne farmaajo tuuto ma xidhay 14kii October qarixii soo baxay markuu dhacay ah ugu dambeeyay tuuto xirto war dadka beenta ka daanaa basliidii aan wala ka daawada soo inda qashin la socday war aniga waxaan ka daawaday markaa isagoo tuuto leh oo baabuurta waaweyn qafilan ku jira war baabuurka uu ku jira shabaab qaatay shabaabkaasi waa qaan wadan qaran dumisa gaariga madaxweynaha qaatay gawaadhida waaweynay madaxweynuhu markuu doorashada ku jiray yiri dabadan ka galaya ma ku aaminsan bay ahaayeen barnaamijyo saaxiibkeena siyaasada foorarkii maanta wuxuu soo booqday walaalkeen Abiy Ahmed adisaabo ugu yimid
أراد وحائدي ويدنا ما حنوسيها مركل بوقنا أبي أحمد تكريا دون توقع شيء هرت تكريا دولة الصومالية ما طلبك قادو أنا يقول اللي باح لقى بقية ولي بلايانا أنا يقول عدا لولا النبى اللي بين كسره هي أفريقيا أنا واللي دروا شدة يلا يركودا هدي أنا بريها اللي عي يلا حوي ساميجي كسر لا إيفي لا أيه هدي بدتي لكن تو لفقوا بني ما يوجري يحق لي الله يجي لا ذا أيه وتأي هذا الله فرني ما كنتو لدة أيه مقار ك أيه لستان كقول لقى ياي وأنا طار هرتي لو مجري لهم ككاجاي أديك أنا اللي تي عقلا كقول لما أنا هنا هلو جون لحد كي بقول من الله هنجري ها إنه رنديز آها لبلو توبك وكو هنادو لو في جيه والاري وهورو هاو قادو انتاس ورقبا قاقا وحا كدنا لباح اللي عبي مالين تي دقون لحمود ده ورقنا ما تبدأ وبيحي تيري لعاقت الدقل يا الشباب اي هلان واي كروتي سنة كان ارو ياسيين العتاس وردين عفين تهنو قدرين وروح انت انت لقع فيه شبابكم مكمدي ورلاح دي العاقة شوية هن ليدر بين نغواتي ليدين يريه ما دور شدا كغيب كشار موادنا العاقة يسن ورعانتين ما يسنو اريان ما نقايدن ليدا وعطلا دلور داما يا ديري كلا دون ورسومالي حتى يسومالي تهيك دت ورسنا دورتين وريا دت ونكسن حقيت شوغان مركا لدورنا يو وركي العاق لهو كوي ولا نسبة كشن عيسان وانت قال كان لقيت دهي الهي كعبتدو عطك اللعاقت الليه دهي حدان وده جيه لالله لين دور شدو اللي هين مالها اوكم اللي اللي وداني لالوش كاللوغي كتاك الدولات بلداني لعاق مسيري ملكا كو علينا الملكي لعاق لها محيطه وريا دور شدو قمار كاي شوشي اراد اذا بلي هدينا نقع مصدق عالك كاي هلعادو وردلتين دفاع ده سنة الله سوى ياريه ويعاوه ويلي عايتك يوص